iyo daawo waxa weeye sidii la rabay ah standardka caalamka u dhiganta inaan laga hereen wadamadaas caalamka saddexaad sanadkii 2017-ka only waxaa la yiri 26% ayaa wadamada maaragtay oo inkamkoodu yar yahay oo caalamka saddexaad ayaa xaqiijiyay inay leeyihiin pathology service. Pathology sida ogtihiin waa meesha dhacamada lagu baaro, pathology center. Only 26% ayaa sheegay caalamka saddexaad oo dunidu u badan tahay inay leeyihiin pathology sector, pathology inay leeyihiin service oo public ah. Marka pathology service haddaad lahayn, sidee marka cudurka maba ogaan kartidba, kansarka maba diagnose garayn kartidba. Marka waxa weeye la dhimo waaye, malaria maaragtay ha ku disho waaye, wax dilay lama yaqaano maxaa dilay, nobody knows. Wadamada laakiin dhaqaalaha leh oo hore u maray 90% waxay leeyihiin pathology service ayay leeyihiin. Annaga waddankeena dhowr meelood ayaa ka jira hadeertaan dad maaragtay shay baaro ku leh oo pathology service sameeya, laakiin standardkii waxa weeye la rabay caalamka ma gaarsiisna. More than 90% of high income waxa weeye waxay leeyihiin pathology service ayay leeyihiin, compared to less than 30% of low income countries. Economic impact-ka kansarku u koos kareynayo dhibaatada dhaqaale ee adduunka uu ku hayo kansarka marka la qiyaaso, waxaa lagu qiyaasay 2 sano oo dambe sanad kasta inay ku baxdo $2 trillion. Trillion hadda waa garanaysaan, wadamo badan oo badan ayaa dhaqaalahoodu trillion ma gaaro, wadamada miisaaniyadoodu ay gaato $1 trillion oo wadamo kooban waa ayaga dhan aada bay u tiro yaryihiin. Ayaga dhan waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban wadan inay yihiin dhaqaalaha. Marka waxa weeye waxaa laga hadlayaa waa lacag aada iyo aada u fara badan weeyaan lacagta la geliyo. Annaga Soomaalida imisa ayaa lacag la geliyaa? Soomaalida waa la soo xisaabiyey sanad kasta kansarka lacagta uga baxda waxaa lagu qiyaasay $1 billion. Soomaalidu lacagta kharashka ay geliyaan sanad kasta $1 billion ayaa lagu qiyaasay. Lacagahaas waxaa laga soo xisaabiyey lacagta Kenya marka ay aadaan ay isku soo daaweeyaan, Malaysia marka ay aadaan ay isku soo daaweynayaan, India marka ay aadaan lacagaha soo kharash gareeyaan, meelahaas oo dhan lacagaha ay ku soo kharash gareeyaan cudurka kansar ayaa la isku dayay in la soo ogaado, waxaa soo baxday $1 billion. Waddanka dhan oo Soomaaliya miisaaniyadiisu imise ahayd waa $200 million waaye. Lacagta marka kansarka ku baxda ayaa intaas oo jabaar ka badan waddanka dhanba dakhliga soo gala. Marka taas waxaa ka garanaysaa dhibaatada maaragtay uu ku hayo kansar. 5 waddanba 1 wadan bas ayaa wadamada caalamka saddexaad ayaa leh qorshe qarameed ama national cancer policy, qorshe qarameed ku aadan cudur kansarka sida loola dagaalami lahaa. Wadamada caalamka saddexaad saasoo badankooda ma laha. Wadamada laakiin caalamka hore u maray waxay leeyihiin cancer control programs. Programs waxay leeyihiin kansarka ay ugu talagaleen in ay ku kontroolaan, in ay waxa weeye uga hortagaan, ay prevention ku sameeyaan, ay degsadeen oo gool bay leeyihiin. Annagana bal iska badaa taase
وحتى ما ركت الصوصاية تملهن وحبيراتي هراء أولها إن ما جرت ولقين بقرشة ما أنا يالن حتى سيربيس كي أقوري وكانسر سيربيس ووحد أنا أسبتالك الشامعة الصومالي أنا قبل ونوى صومالي تاريخ أنت جرتيو سيربيس كهذا أنا أن سمين كرنا واتقران كرتان سيدا وحددين يهي سيدو لمتدو يهي قال وما هي السنة داودي وحوي دبه وتعي قلب كي وحوي كانسر كل وجو بلها ما أودنا أنا سوء بسنة جنا عصتذي أنت لا بن لجاي مدول بوحوي وترتيب ترتيب وققاب صدي مركو أركو إنه سن فائدة كهلي ردنا لا قلب كف فائدة لا لنا ليري لقد داي أنت أصدقال وانكشرنا قرشة قران oo kaamel ayaan dejin oo sida kansarka lagu la dagaalamay lahaa laakiin wax implementation ku sameeya oo practical u beddelay ayaan wali la anahay ad kasta albaab kasta waa garacnay okay marka kansar marka lagu leeyahay horta hore waa cudurro badan oo isku tagay weeyaan hal cudur kaliya ma waa magac guud weeyaan لا يلاو بقول النوع وجارها يا نوع يدي سمر كلا فيري وكانسر ما أنا هالعذر كليئة هذا بروبلم كأن فيرينو بل مركا أن فيرينو سجال مليون يلح بقول أكون يعني لسنة كلا وذا أكون يسدد تومك عندها تدي هو دبي سولها يوا هذا كان سردي محي كليهين سدابي وكل بديهين سنة كاس أدون كوحال الديوان قالي لان كانسر مركلة فيريو كانسر كسم ببضا كدعا لما مليون يسقالكم وقف يا كانسر كاس لقاها لي سنة كاس برست كانسر كانسر كناس لما مليون يو سقالكم واسلقيهين marka la feeriyo kansarka naaska iyo kansarka sambabada adduunka awl waxa hoggaaminaya kansarka sambabada oo ah kansarka ugu badan oo adduunka laaya adduunka ka jira laakiin hadda kansarka naaska ayaa waxa weey la tartamay oo neck and neck weeyaan labadoodu garbaha ay isku hayaan waddanka hadda Mareykanka oo kale sanadkan 2019 markii la fiiriyay statistikada kansarka naaska ayaa number 1 galay kansarka ugu badan oo la diagnose gareeyay wuxuu noqday kansarka naaska ingiriiska waxay soo report gareeyeen sideedii gabdhood oo meel isugu tagta hal mid ka mid ah inuu kansarka naaska ku dhacay oo kansarka naaska laga helay marka kansarka naasku sidaas ayuu u badan yahay waxa soo saddexaynaya prostate ee colorectal cancer cancer ku dhaca mindhicirada ayaa soo saddexaynaya waa hal milyan iyo 800,000 maalay hal milyan iyo 800,000 ayaa sanadkaas laga helay waxa soo afraynaya kansarka prostate galaan ku dhaca ragga qanjirka ragga ku dhaca prostate cancer 1.28 million ayaa laga helay cases adduunka laga helay sanad gudahiis waxa markaas shan ku soo noqonaya skin cancer kansarka maqaarka ku dhaca non melanoma hal milyan iyo 4,000 waxa inta lix ku soo stomach cancer kansarka caloosha ku dhaca oo hal milyan iyo 3,000 kansarada ugu badan oo marka dilaa kansarada sida u kala badan yihiin dilaa ama wada ahaan marka dilaanimada la feeriyo la raanka gareeyo kan ugu badan ee wax dilaa wuxuu noqday lung cancer kansarka sambabada ayuu noqday wuxuu dilay sanad gudahiis 1.6 million people ayuu dilay colorectal cancer ayaa number 2 noqonaya marka dilaanimada la feeriyo 800,000 ayuu sanad gudahiis ku dilay
صدح وحنا غنا استوما كانسر تضوب بقول يسديتن يصدح كومه ليبر كانسر كانسر كبارك أفر نغنا تضوب بقول سديتن يلبا كون برست كانسر مركز وحسوق لها يا دلا نمدا نمبر فايف أي سوق لها يا لكن حاجة إنس دنسكا أدرت أن وضم مدام وحنا نقضي نمبر ون أي نقضي كانسر كو حكر الشاء حالد بري كانسر أو مركا هارا كانسر كسو هار مرتي وكبعد مركا كانسر اسكو بدا شيء هذا با مكانيسم كا وعذر كان كرد الشو مكانيسم كا وكرد الشو وحويا جينيتك اسكا قفك وكا كوبانيا جين اسكا قفك وكا كوبانيا جينيتك ماتيريال قفك وكا كوبانيا إيوه وحا انتراكشن سمينا يا صدح فاكتر أو external وحوي factors external factors كصدح لا وحلي هاي وحلوجو يرى carcinogenes carcinogen أيالي را cancer causing وحوي factor carcinogen carcinogenes كمركا وصدح يا لوك على صار أو external factors صدح اسمه وحوي physical وحوي factors physical factors ka marka waxa soo galay physical carcinogenes ka raxda ayaa soo galays waxyaalaha ka radiation waxa soo galay radiation ka imaanaya raajooyinka iyo CT scan ka iyo qalabkaas diagnosis ka loo isticmaalo radiation ka soo baxay sunta waxa weeye lagu aaso dhulka